بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو أحمد محمد علمي. وصل وادا يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. وحين هو قدر شكنا واحد ويا كورس كني مانجيريال أكاونتينج. and تجلس بوجا نستعمل على بوجا جاريسون مانجيريال أكاونتينج. chapter هذا يسمى واحد كوبمان شنو يسمى chapter chapter kan ku jirna waxa weeye chapter ka labaad managerial accounting and cost concepts and waxay ku jirna cost classification key costs ka iyo noocyadooda and hadii la ba ku rooyahay behavior ka costs ka sida u dhaqmaan noocyadooda xagee kala galaan casharka maanta aanu qaadanayno waa casharka lixaad weeye ee chapter chapter kalabaad. And so far waxaynu aragnay dhowr nooc oo costs ah. Cost classification by cost objective, by cost object, by cost objectives. Waxaynu yidhi managerial accounting ku had iyo goor overall company-ga lama xidhiidho segment, activity, job, customer, waxyaala noocaas oo la xidhiidha. waxaas la ururinayo waxa la yidhaahdaa ee gaarka loo qiimeynayo cost objective baa lanu bixin direct cost baynu ka warranay indirect cost baynu ka warranay manufacturing costs baynu ka warranay manufacturing iyo non manufacturing costs ki waxaynu ka hadlay direct material direct labor ki waxaynu ka warranay manufacturing overhead waxaynu ka warranay non manufacturing costs ki selling costs and administrative costs waxaynu kala sheegnay kharashyadaas iyo sida ay halkii kala galayaan waxaynu kala soo sheegnay financial statement marka la diyaarinayo in had iyo goor loo baahan yahay in costs-ki loo kala qaado marka financial accounting-ka aynu diyaarinayo balance sheet-ki iyo income statement-ki waxaynu u baahanay product cost iyo inu kala saarno period cost period cost waxaanu income statement ka gashaa expense weye product costna waxaanu waa inventoryable cost waa asset bay noqotay product cost ama direct material ama direct labor ha noqoto ama overhead costs ha noqoto wixii gala halka waxaanu waa inventory bay noqotaa asset bay noqotaa laakiin hadhow marka alaabta la iibsado expenses bay noqotaa ama cost of goods sold and casharkii kan ka horreeyey waxaynu ku aragnay prime cost iyo conversion cost prime cost-ku waxaynu yidhi waxa weeye waa direct material-ka iyo direct labor-ka marka la isku daro prime cost baa la isku yidhahdaa conversion cost-kana waxaa la isku yidhaa direct labor-ka iyo manufacturing overhead magacyadaasi markaa kala leeyihin iyo terminology-ga practical ahaana waynu samaynay product cost-ka loo soo saaro period cost-ka conversion cost-ka prime cost-ka maanta waxaynu eegaynaa cost classification for predicting cost behavior weli waxaynu ku jirnaa costs-kii iyo classification-koodii kala guristooda iyo kala haadintooda iyo kala nidaamintooda ku jirnaa for predicting cost behavior inagoo marka waxaynu doonaynaa marka inaynu prediction samayno sii saadaalino sii mala awaalo behavior ka soo noqon doono hadii ay activity isbedesho hadii aan isbedelo cost behavior refers to waxay tilmaamaysaa cost behavior behavior waa dhaqanka dhaqanka ama dabeecadda dhaqanka cost-ka wuxuu tilmaamayaa ama dabeecaddiisu waxay tilmaamaysaa how a cost sida ay cost-ku reacts macnaha react waxaan uga jeednaa behave sida ay u dhaqanto in response to iyadoo markaa ka jawaabaysa change in the level of activity ama output haddii isbeddel uu ku yimaado level of activity-ga ama output-ki wax soo saarkii hadduu isbedelo oo uu kordho ama hoos u dhaco costs ma la kordhiyaan mise lama kordhiyaan marka waxaan eegaynaa marka waxa weeye sidee cost-ku u dhaqmaysaa haddaynu level of activity-geena wax ka bedelo haddii aynu more sales samayno haddii aynu haddii aan laba kuro more production samayno
activity-gaas hadba aynu ka hadlayna, haddii la kordhiyo oo ay badato costs-ka qaar miyay la kordhiyaan mise lama kordhiyaan mise sidooday ahaanay? As the activity level rises, marka activity level tusaale waxa output wax soo saar warshad oo kale kasoo qaado ama sales ka soo qaado iib ka soo qaado, haddii activity-gu ay korodho and falls ama ay dhacdo, yani as the activity level rises and falls, markay kor u kacdo ama hoos u dhacdo, particular cost may rise, nooc ka mid a kharashku ama kosku wax laga yaaba inuu kaco and fall uu dhaco as well. Hadduu rise oo kaco waxa laga yaaba in koskina kacdo, hadduu fall uu dhaco activity-giina inay iyaga koski hoos u dhacdo. Marka cost behavior waxay ku xidhan tahay the level of activity. Qaar marka waxa ula shaan qaadaya taa ula shaan qaadaya hadday kordho ula kordhiya hadday hoos dhacdo hoos buu dhacaya, or it may remain constant ama waxa laga yaabaaba inaanay wax xidhiidhaba la lahayno halkeed un taagnaato cosku, oo haddii activity-gu aad kor u qaaday iyo haddii activity-ga hoos u dhigto wax soo saarkaagii inaanay isla bedelin. For planning purpose, maadaama manager accountingka inta badan aynu ujeedadiisu waxa weeye for planning inuu ka qayb qaato, a manager must be able to anticipate, waa inuu qofka maamulihii awoodaa inuu anticipate si horogaado sii saadaaliyo which of this will happen, kee ku dhacaysa, haddaan level activity-gayga kordhiyo kharashkaygu miyuu kacayaa mise hoos buu dhacayaa mise halkiisuu taagnaanaya. Marka ninka managerki waa inuu waxa yaqaanaa and if a cost can be expected to change, haddii la filayo costku inay isbeddel ku yimaado because of that level activity goes isbedeshay, the manager must be able to estimate, waa inuu ninka managerki estimation ku sameeyaa how much it will change, intee leeg isla bedelaysa. If I increase 10% of my activity, how my cost will react? Will it also increase by 10%? Masalan, haddaan kun karto boqol karto kun kartoon haddaan soo saariyey bishii, oo aan 2,000 oo kartoon oo ayd oo finishir buriskayga aan soo saaro oo aan kordhiyo activity-gay, isbeddelkaasi inta in le'eg buu keenayaa koskiina? Macnaha 100% haddaan koska igu kordhiyo, haddaan activity-gay kordhiyo, will my variable cost and fixed costs vary also 100%? Ma isla bedelayn. Marka behaviorka aynu doonayna waa kaawin, waayo costka qaar baa jira aan isla bedelin activity-ga, qaarna way isla bedelaysa. Sidaa daraaddeed ninka manager-ku waa inuu garan karaa arrintaha. To help make such distinctions, si arrintan aynu u kala saarno costs are often categorized, kharashaadka ama costs-ka waxaa loo kala qaybiyaa as variable, fixed or mixed, saddexdaas loo qaybiya. Variable waa isbedbel waa isbedelaysaa, fixed halkeedii taagantahay, mixed waa isku dhafantaho midna variable iyo fixed baa isku dhafan. The relative proportion of each type of cost, relative proportion inta ay ka noqonayso variable-ku fixed-ka iyo mixed-ku, each type of cost nooc kastaaba in an organization shirkad ama hay-ad is known as waxa loo yaqaanaa it is cost structure. Macnaha waxa weeye cost structure-kaasi waxay ku xidhan tahay shirkadani variable ka badan mise fixed ka badan mise waa mixed, how much bay noqonaysaa costka aan gelayaa, ma 50% ma variable ba mise 60% ba variable imise fixed percent. Marka hadba meesha uu yahay culaysku way cost structure-keeda. For example, tusaale, organizations might have many fixed costs. Waxaa laga yaabaa shirkadaha qaarkood inay yeeshaan fixed costs aad u badan but lacking few variables, laakiin in yarina ay tahay variable ama ay tahay mixed cost. Alternatively, waxaa suuragala iyadana dhinac kale, it may have many variable costs. Waxaa laga yaabaa inay variable costs badan leedahay but lacking few fixed or mixed costs, laakiin fixed cost iyo mixed cost ay yaryihiin. Marka the cost structure of the company, dabcan shirkadihii way kala duwan yihiin, qaar fixed cost ka badan qaarna variable cost ka badan, waxaanay ku xidhan tahay the nature of the business. Masalan, haddii ay warshad tahay, waxaa laga yaabaa warshaddu inay badan tahay had iyo goor variable costkeedu because materialka gelaya ay had iyo goor raw materialka ay isticmaalayo
ayaa u badnaanaya production koska la gelaya. Haddii laakiin ay tahay misalan diyaarad oo kale, shirkad diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha, waxa aad u badan fixed cost-kooda, waayo diyaaradu ama ha shaqeyso ama yaana shaqeysin, intaasoo diyaaradood iyo intaasoo bayloot iyo intaasoo shaqaala iyo intaasoo xafiisba u furan. Marka waxa laga yaabaa fixed cost-kooda inay aad u badan tahay. Marka waxay kala duwan yihiin shirkadii. Marka qofka manager-kii waa inuu yaqaanaa the cost structure of the company. Ma fixed cost-ka ayaa ugu badan mise variable cost-ka badan? Marka la ogaado ayuu marka decision samayn karaa, plan samayn karaa. Laakiin haddii aanu ogeyn waxa weeye halisteeda badan oo hallo wax laga yaabaa inuu ninkaas maamulkiisii qorsheyn waayo. Waa ninka maamula ay waxaan oo dhalin arrinta wasaaradda. Marka maxay tii variable cost? Variable cost varies. Wuu isla bedeshaa in total. Total ahaan isla bedeshaa. Insha Allah waxaan jecelay inaan casharkan maadaama u dheeraanayo casharada dambe ayaan midba gaar ugu hadli doonaa variable cost-ka iyo fixed cost-ka. Midba gaar ugu hadli doonaa waayo waa very important. Waxyaalihii aynu soconnay qaybta ugu muhiimsan waxa weeye cost behavior-ka, inaan barano sida ay cost-ku u dhaqmaan, korodhaa iyo hoos u dhacdaa, haddii activity-gayga, output-gayga, service-gayga aan kordhiyo. Waxaasoo dhan si aynu u ogaano. Waxaan jecelahay inaan si gaara insha Allah casharadeena dambe aan ugu hadlo variable cost, fixed cost iyo mixed cost-ka iyo waxaasoo dhanba. Marka waa inuu casharkeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.